wax la yacnay dherer saayidiya dhubni badan yeelan oo yacnay dhoomaha xubnaha dheeli kulahaanin oo yaan dhexdiya laabta iyo dhabarku weynaanin yacnay socodka dheereeya noqon dhii risma ahaanin oo yay dhaliil lagaga tegay kugula soo dhuuman oo yacnay dhiidhaaya noqon dhabaq ku sheekeeya oo yacnay dhiidhiga cadhada dhiif ku hadal yeelan hawdhaga nuglaatana markuu dhaqanku doonayey waa inaad sunnaha ilaahay ku dhuftiyo dhabanka yaabtaa waa inay dhildhilada wejiga una dhammaataa waa in usan kuna dhuubni waxaan dhama yaraadaa waa inuu abkeedii dhan yahay hadalka dhiigay waa inay dhammaantood ilkuhu dhab u cadaadaan dhab jacayl dugadla moodiyey markaad dugasho ruuxeeda waa inuu jacayl waxaa tegay kugu dhammaadaa mudan wadaadkii markii meesha laga doonay isagoo baraarugay markuu meherka boobsiiyey markay kaa dareeraan kuwii kugu dul buuqay iyadoo barraxan markaad bixisa toobkeeda barqadaad ku gaadhaa hurdada waanad bogataaye markaasaad wixii kaaga baxay bagad tidhaahdaay waa berisamaad caawadii beera loo dhacay.